waxaan aad u jeclahay qoraalka buwaagta, waxaana ka mid ahay ardayda St. Paul Public Schools. I'm a middle school student. I am SPPS. I'm a senior at Creative Arts, and I am SPPS. Waxaad jeclahay fasalka Ingiriiska iyo waxaan ahay SPPS. I'm learning how to read. I'm SPPS. Maalin kasta 37,000 oo arday ayaa yimaada dugsiyada dadweynaha ee St. Paul si ay wax u bartaan, u koraan, uguna diyaar garoobaan mustaqbalkooda. It's these students that inspire me every day. Waa ardaydan kuwa i dhiirigeliya maalin kasta. Intii lagu jiray sanadkii hore, waxaan la kulmay shaqaale, waalidiin iyo xubno ka tirsan bulshada, kuwaas oo ila wadaagay rajadooda iyo wanaagga ay u doonayaan carruurtooda. Waxaan arkay sida ay magaaladeennu u qiimeynayso dugsiyadeena dadweynaha. Ujeeddadaydu waxay tahay inaan siiyo arday kasta waxbarasho tayo leh. Waan ku faraxsanahay inaan wax ka baro dugsiyada dadweynaha ee St. Paul, iyadoo hadafkayguna yahay inaan ka caawiyo in arday kasta uu helo waxbarasho heer caalami ah. Si la mid ah dugsiyada degmooyin badan oo gobolka oo dhan ah, SPPS waxay wajahaysaa caqabad ah inay daboosho baahida waxbarasho ee ardayda oo ka mug weyn khayraadka hadda la heli karo. Haddii deeqda lacageed ee gobolku ay la jaanqaadi lahayd sicir bararka 15-kii sano ee lasoo dhaafay dugsiyada dadweynaha ee St. Paul, waxay haysan lahaayeen ku dhowaad $620 oo dheeraad ah calaa arday si loogu isticmaalo barnaamijyada waxbarashada iyo kharashaadka shaqaalaha. Inkasta oo SPPS ay tahay degmada labaad ee ugu weyn gobolka Minnesota, haddana canshuurta dakhliga ee lagu shaqeeyo waxay ka mid tahay tan ugu hooseysa marka la barbar dhigo degmooyinka dhigeenna ah. Natiijadu waxay noqonaysaa in degmadu ay jarto miisaaniyad ka badan $50 million saddexdii sano oo lasoo dhaafay. Haddana waxaa la ansixiyey dhimista miisaaniyad dhan $17.2 million sanad dugsiyeedka 2018-2019. Si arrintan wax looga qabto, gudoonka waxbarashada waxay ansixiyeen in codbixiyayaasha St. Paul la weydiisto kordhinta canshuuraadka howlgalka ee degmada. Canshuurta howlgalkan ayaa lagu bixinayaa maaliyadda lagama maarmaanka u ah fasallada, waxbarista iyo kharashaadka kale ee lagu howlgalo. Haddii ay codbixiyayaashu ansixiyaan codsiga canshuur kordhinta November 6-deeda, waxay naga caawin doontaa inaan maalgelin dheeraad ah u samayno iskuullada iyo ardayda, iyadoo aan hirgelin doono qorshaheena istaraatiijiyadda si loo kordhiyo guulaha waxbarasho ee ardayda oo dhan. Saamaynta canshuurtu ay ku yeelanayso mulkiilaha guriga waxay noqonaysaa $11 bil walba. Haddii kordhinta miisaaniyaddan aan la ansixinin, iskuulladu waxay wajahayaan dhimista miisaaniyad lacageed oo gaaraysa $malaayiin, taas oo keenaysa in la dhimo barnaamijyada waxbarasho iyo shaqaalaha la shaqeeya ardayda. Waxaan arkaa macallimiinteenna maalin kasta, waxaan arkaa ardaydeenna maalin kasta, waxaan arkaa dhismayaasheenna maalin kasta, waxaan arkaa waalidiinteenna ixtiraamka leh oo ku deeqaya waqtigooda maalin kasta si loo hubiyo in ardaydeennu ay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin. In la ogaado in carruurteennu si wanaagsan ugu diyaar garoobaan mustaqbalkooda waa waxa ay bulshadeennu u baahan tahay. Thank you for taking time to learn about our request to increase. Waad ku mahadsan tihiin waqtiga aad ku bixiseen inaad wax ku ogaataan codsigeenna ku saabsan kordhinta maalgelinta iskuullada. Si aad wax badan uga ogaato arrintan, booqo spps.org/referendum2018 oo xasuuso inaad codayso marka la gaaro November 6-deeda.